soo dhawaada warbixin waxaan idiin hayaa amiir weyn oo lagu dilay meesha la yidaahdo meel layidhaa gallibaax oo hoos tagta daaronimco sida loo dilay amiirkan iyo ragga soo dilay iyo qaabkii loo dilay yo maaragtay inta qof oo meeshaas aaday warbixin rasmi aan kaga hayaa haddee waxaa heshiis ku nahay inaad maaragtay iga baxdiin maahana qawaariishta wararkeeda meel walba la gala culayska soomaaliya o dhan ay ku haysaa intay dul degantahana waa isla naqaanaa boqol kiiba toddobaatan inta la duldejiyay waa naqaanaa dadka logu talagala qawaaniijta madaxa inay ka garaacdana waa isla naqaanaa afkan an iskaga kicinno qorgan aan iskaga kicinne meelaha duurka oo dhan la gal sheer gare nin la yidhaahdo farey macalin garbowd oo madaxii sakawaadka ahaa oo sakawaadka qaabilsanaa galcad intii nimanku meelaha deganaayeen runiirgood meeshaa la yidhaahdo cadaacaddaanlixay meeshaan la yirah dhulka daauudka degoo dhan isku daray wacayslu dhulku degoo dhan madaxii sakawaadka u qaabilsanaa oo nin kibrey ahaa oo qofkii xoolo u diida madaxa jebin jiray walaalkiisna uo maaliyadda aha asna oo daa-uud la yiraahda daa-uudna waa maaliyadda oo asna amiir kalaa asaguna wuxuu ahaa madaxii sakawaadka inta dhulka abgaalka daa-uudkii wacayslu degan yihiin oo dhan xataa mursadaha iyo xawaadaha ninka xoog wax uga soo qaado ahaa ninkaas isaga ah laba wiiloo daa-uuda oo qoryo wadata a loo sheega isagoo meel layia gallibaax jooga wamooto fayakoon layihahda qaateen hadaana magaceeda qaldin fayacon soomaaliyana aadan looga isticmaalaa mootadii fayakoonka isticmaasa ay qaateen wiilashana waa la hagayey say usii socdeenusii socdeen o usii socdeen isagoo qory iyo todoba kasnadood oo boos ku wata ay is heleen afkaa la isku galgalshay xabadaa madaxa looga dhuftay qorigii iyo todobadii qasnadood a laga soo qaado baabuurkiisa xataa laba taaban labadii wiil oo falkaas soo fuliso daa-uud ayakoo nabad qabay daaranumcas ay kusoo laabteen ninka ay maanta soo cuneenna waa amiir weyn oo dadka nafta u keenay oo laga harsan waayey oo laga hoyan waayey oo ummadda nafta u keenay beesha abgaala halkaas ku nool nafta u keenay n waxawaaye marka waaanidi sheegayaa waxaan idiin sheegayaa guusha

ay kawaariisa daa-uud uga wada dhiidhin lahaayeen wallaahi inayse kawaariisa dulda garaateen oo bilaahi ee daqiiqadii ka cararlehead kana bixi laheed guulaysta idin leeyahay hambalyaa idin leeyahay wiilashaas oo aya kaa ahoo meesha maaragtay falkaas kasoo fuliyo maanta daa-uud magacaad soo hoyseen sharafaad soo hoyseen deegaankiinii gabdhihiinii in laga cabsadaa maanta aad samayseen in gabdhihiinna linku hor wato aad ka dhiidhiseen in hooyooyinkiina inku hor ooyaan aad ka dhiidhiseen

kumaan hilinn walaalki a iska dhicin walaalya waoga hada wagu dhacaa nikgusoo hormaryin ya waogadsaa la taaba ni ka dihiyaaoga wd aldansiyd liyak kala dua dhiigiikuma kaladuwa rqof ma taaban karo qof kama dhigeyn karo qofwaguma horyeeli karo qof iguma hor caayi karo qof guma horjafen karo lirgtwi iyo wada dhalasadu waa kala gooni siyaasada iyo saaxiibtinimadu waa kala gooni muufa maahan hambalyaan leeya nimankaas daa'uud maanta sharaf aad soo hoyseen magacaad soo hoyseen gabdhihiinii aad maanta u hiliseen iyo dumarkiinii brmageydadaha